kuwada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono cabdirasaaq sabiid axmed. Waan kula kulmay magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee waddanka Sweden. Cabdirasaaq sabiid axmed waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye ee waddanka Sweden. Daawadayaal, taariikh nololeedkiisa oo kooban haddaan idiin dulmaro, cabdirasaaq wuxuu ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxbarashadiisii hoose dhexena wuxuu ku soo qaatay isla magaalada Burco. Jaamacadda wuxuu ka galay Itoobiya, haddana wuxuu diyaarinayaa mastartii labaad oo uu ku diyaarinayo magaalada Gothenburg. Wuxuu daawadayaal la soo shaqeeyey dowladdii tan hadda joogta ka horreysay, waxaana uu ka soo qabtay xilal agaasimo waaxeedya. Halka aad ka daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV. Ugu horreyna waxaan weydiiyey nolosha magaalada iyo Tabori iyo sida ay u saamayso siyaasadda Soomaaliland guud ahaan waddanka Sweden. Wallaahi walaal, magaalada Tabori dad badan oo Soomaaliya baa degan. Waa magaalooyinkii loogu soo horreeyay waddanka Sweden Soomaalidii ay soo gashay. Waa dad jaaliyadaha ugu badan bay ka mid yihiin. Waxa weeyaan, inkastoo aanay tamar badan lahayn oo Soomaalidu inta badan waa dad iska xidhxidhan oo meesha ay tagaanba si fudud aan nolosha dadka kale ula falgelin weeye, dhibaatooyin badan baa runtii ka hor yimaada. Waa dad badan, dad mooday inay nolosha waddanka intooda badani ka katooran yihiin oo aan xogogaal u ahayn. Laakiin dadku markay dabadda yimaadaan waa dad isku dhow oo is soomaalista oo iska warhaya oo qofba qofka kale markuu arko. Jaaliyadda reer Soomaaliland ee waddankan degana way aad iyo aad bay u ballaadhan tahay. Runtii waxaan ku tilmaami karaa jaaliyadaha qurbaha kuwa ugu turxaanta yar. Waa jaaliyad aan runtii farataagtaag badnayn oo siyaasadda dabadii iyo gudihii aan inta badan foofil ku ahayn. Waa dad wada nool oo iska war haya. Marka alxamdulillah aad bay fiican yihiin. Cabdirasaaq, waxaad nooga warantaa xaaladda xisbiga kulmiye, iminka waad ka war haysaa guddoomiyihii golaha dhexe, xilka waa laga qaaday, maanta ugu dambeysay aqalka xisbiga kulmiye oo uu shir ku qaban lahaa ayaa laga qafilay, saxaafadii waa la xidhxidhay. Arrimahaas xisbiga kulmiye ka dhex socda sidaad u aragtaa, maxaad si ka og tahay? Runtii arrintaasi kulmiye dhacdadii maalintii dhaweyd ugu dambeysay guddoomiye golaha dhexe xisbiga oo ay sababtay hadallo runtii uu ka hadlay miidiyaha intaan ka ogahay, waxaan filayaa ama sida ay tahayba waa arrin aan aad iyo aad iyo aad u qurux badnayn. Waa waxaan ka xumahay runtii, oo wax xisbiga sumcaddiisa iyo sumcadda qaranka intaba dhaawac ku ah. Jaamac Shabeel waxaa looga ku dhacay ama qaabka xilka xayuubintiisa keentay dema odhan kare waxa weeyaan qaabkii jaamacu guddoomiye golaha dhexe xisbiga golaha dhexe xisbina waa lagu doortay. Runtii qaabkan loo maamulay ee loo galay arrintan cidda ka shaqeysay oo aan filayo waxay ahayd rabitaan dhinaca madaxweynaha ah. Waxaan qabaa inay tahay arrin aad iyo aad foolxun, dadka kala dilaysa, kala fogeynaysa, oo wax aan cidnaba aanay soo dhaweyn karin. Jaamac lababa jeer ama saddex jeer buu hadlay sida aan la socdo. Mar wuxuu ka hadlay arag xeerkii aad iyo aadka foosha xumaa ee lagu magacaabay xeerka kufsiga oo ahaa xeer dhaqanka iyo diinta iyo haddii eebba ku roon yahay dastuurka dalka intaba kasoo horjeeda. Wax aan qof damiir leh oo innama islaamiyo sheeganaya aan aqbali karin ama qaadan karin. Oo aan mararka qaar isweydiiyey sideebay intaasoo gole xeerkan uga gudbay u dhaaf goormay halkaa ummaddu gaadhay. Madaxweyne Muuse Biixin aanan filaynin shaqsi waxyaabaha noocaas oo kale ahay agtiisa ay ka cuntamayaan. Kuwaasuu ka hadlay oo si kalsooni iyo raganimo iyo runtii dhiiranaan leh uga hadlay, doorkiisa iyo waajibkiisana way ahayd qof kasta oo mas-uuli waxyaabaha noocaasa waajib ay ku tahay inuu ummadda uu ka tibaaxo. Wuxuu kaloo ka hadlay dareenka xukuumadda xisbigiisa, aragtidiisa xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi
iyo tuhumada dhaliilaha la sheegayo ee dad badan ay qabaan oo aniga laftaydu aan qabo tuhunka ah ee qaabka saameeyay qaybsiga iyo dhismaha xukuumadda ee taana de aragti si shakhsiga xor buu u yahay ee marka xisbigu maaha wax marba qofkii la doonana la tuuri doono qof tuuri karo qofkii la doonana xisbinimada qaabka way ka duwan tahay ee marka sidan kulmiyana aan ficmayso Soomaaliland aan ficmayso haday si socoto waxaan arkaa wax dhabarshab ku ah dimuqraadiyadda iyo siyaasadda Soomaaliland maanta in arrinta jaamac shabeel sida ku hirgasho waxa ku sii xigtay dhacdadii labaad ee maanta ee dhacdadaasi waxay ahayd jaamac laftiisu waxan qabay inuu iclaaminta shirka golaha dhexe uu ku degdegay ee xukuumaduna talaabada ay kaga jawaabtay iyaduna way ku degdegtay waay dadka isugu iman lahaa haday xidaas u yimaadeen dadka xisbigu bay ahaan lahaayeen ee marka waa waxaan qurux badnayn waxaan ku talinaynaa in arrintaas aanay noqon wax si hana qaada ee xisbigu uu si wanaagsan u maamulo gacanta ugu qabto adiyad in sidoo kale waxa jirta in xisbiga kulmiye imika wuxuu haystaa talada wadanka haya in waxaan dhameyn sanad in waxyaabo uu ku ballan qaadayo kaambeynka ku galay inay way jireen oo badan een sidoo kale waxa dadku ay ka cabanayaan gaar ahaan waliba dadka gobolada bariga degani in ay jirto cadaalad darro badan een xisbigu muxuu hirgeliyay baad isleedahay waxyaabihii uu ku ballan qaaday dhinaca cadaalad darradaasi maxaa laga qabtaa wallaahi walaal xisbigu mu haynin muddo sanada xilka mu haynin 8 sano 7 sano hor uu dalka soo xukumayay mar labaad uu talada dalka ku guuleystay madaxweynaha cusub baa hadeer wuxuu marayaa muddo 8 sanad ku dhow dadka iminka suuqa inta badan aad moodo inay hadeer kulmiye jawigiisa ay la jaan qaadeen baa waxaad moodaa xisbigiiba inuu xisbi kale dalkii ku guuleystay dee aan waxaan qabaa xisbigu waa xisbi 8 sano hore dalka soo xukumayay 7 sano hore oo wax wanaagsan oo ummaddu mahadisay qabtay ummadda indhaha u furay siyaasadda arrimaha gudaha arrimaha dibadda iyo gudaha iyo midnimada arrimaha dibadda iyo maalgashiga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka kor u qaaday waxay ahayd wixii barnaamijkii xisbiga kulmiye iyo waxqabadkiisa wixii madaxweyne Muuse Bihi dib loogu doortay bay ahayd muddadii madaxweyne Muuse uu joogay waa muddo 8 bilood ah dhinac marka laga eego dee xukuumadii hore kale marka la barbar dhigo sanadka markii joogtay runti wax badan bay qabatay oo aad iyo aad u badan oo victories ah ay qodobaha hoos isdul taagayay laakiin maanta waxaan oran karnaa dhinac madaxweynaha cusub wuxuu la kowsaday caqabado ka dhashay doorashadii oo runtii doorkii xisbiga mucaaradka ahaa oo meesha ka baxay ay sabab u yihiin oo waxaad moodaa taladii xisbiyada inay shacabiga ku wareegtay hadda iyo beelo arrintaas uu madaxweynuhu la kowsaday dhinac kale waxaan qabaa inuu sidii uu kaga bixi lahaa iyo miisaankii xukuumadiisu ay arrinta ku wajihi lahayd inaanaysan xukuumadiisu lahayn isla markaana maamulkii iyo adeegii madaxweynaha dadka inta ugu badan marka barnaamijka xisbiga kulmiye laga yimaado waxaa lagu toortay madaxweyne Muuse Bihi wuxuu noqon doonaa madaxweynaha adeeg leh go'aan iyo ku dhiirasho leh wax badan dadka aqoon iyo aragti u leh oo in badan dadka iyo dalka ku dhex jiray marka waxyaabahaas ay dadku dib isu weydiinayaan wixii ma aragtay inta badan aynu lahayn madaxweynuhu way uga fududaan doonaa taabo uu kaga dhiirranaan doonaa madaxweynaha hore marka waxaan filayaa in caqabadahaasi oo iska jira haddana ay sabab u tahay dhaliilaha badan ee jira ee madaxweynaha iyo xukuumadiisa ee haatan xoogaa gadalooyin dhinaca maamulka iyo miisaanka xukuumadiisa iyo cabinetkii soo dhisay waxa jirtay 300 arday oo waxbarashadooda ay inoogu deeqday ama Soomaaliland ay ugu deeqday dowladda Itoobiya wax la sheegayaa in la masuqmaasaqay gobollada bariga ee Soomaaliland oo uu sanaag ugu horeeya way ka cabanayaan oo waxay leeyihiin xaqaygii maan helin sidaad u aragtaa adigu arrintaas walaal yuusufow arrintaasi runtii waa arrin aan qabo qaabka ay u dhacday oo dhan ayaa wuxuu ku salaysan yahay qaab ka fog cadaaladda iyo xuquuqda muwaadiniinta ee dalkan iyo dadkani
dawladdan mas'uulka ka tahay. Waxa la yiri 300 arday ayaa Soomaaliland heshay, 100kiiba 80 bay hargeysa qaadatay. Ma aha wax xukuumadda madaxweynaha biixii imika ay fashay ee waa cadaalad darro caadi ka noqotay oo madaxweynaha ka horreysay weeye. Sanad walba 200-300 baa la qaadaa dalka dibadiisa loo diraa. Waxaan ku faraxsanahay inay gobollada barigu imika ogaadeen, mabay ogeyn markii hore. Oo malaha haddaba 15 iyo 5 iyo leley waxba ka gaaray. Waxa la yiri tusaale hadaan ku soo qaado 100ka arday ee digriiga labaad dalka dibadiisa loo diray ayaa waxa la yiri 5 iyo 8 arday ba Hargeysa. Hargeysa gabiilay dow isku magaalo u leh 5 iyo 7 Hargeysa iyo 5 gabiilay bare. Gobolkii Togdheer baa 5 la siiyay. Sanaag baa 10 la siiyay. Iyadoo oo ay cadaalad darro tahay oo ay dadku koon ay yaaban yihiin. Sidee bay 8 ku heshay Hargeysa? Aan wax la qaadan karaan ahayn. Ayaa haddana waxa la yiri inankii ceer gaabo ka imanayo waxa timaada Hargeysa oo halkan aad ku gelisaa. Ibtixaan 10kaagii baad waliba ula tartamaysaa inama kale. Waxay ahayd 10ka arday ee Sanaag loogu talagalay. In Sanaag la geeyo reer Sanaag kusoo kala baxaan haddii tixaan ibtixaan lagu soo baxayo. Oo kani haduu waayo kana reer Sanaag kusoo baxo. Arintaas waxaan arkayaa inay tahay arrin cadaalad darro, inay tahay arrin aan dadkani sidan hoggaanka maamulaya uusan ku maamuli karayn. Waxaan qabaa inay arrin tahay dhinac ka raran. Waxaan qabaa arrin aan aad uga sii xumahay wasaaraddii waxbarashadu sida ay ficilka uga jawaabtay. Oo aad arkayso de indha ku qabay isku qabay. Gobollada bari ee Soomaaliya gobollada galbeed waxay ku sababeynayaan inay wax walba ka bursadaan. Waxay leeyihiin waa gobollo dambeeya, wax soo saarkooduna ma badna oo waddanka. Wax soo saarka gobollada galbeed baa ayaa iyaga lagu maalgeliya. Arrintaas sidaad u aragtaa adigu waa tusaale. Wallahi arrintaa waxaan arkaa arrin aan sax ahayn. Gobollada galbeedka. Maalin dhaweeyay waxaan arkay Jamaac Cali Xuseen oo leh qolada galbeedkuna waxay ku doodayaan in ceeri gaabo iyo burcam shaharka ka bixiyaan. Waa wax la la yaabo runtii. Iyo dad badan oo fikirka qaba. Gobollada galbeedku bariis ma beeraan, shidaalna ma soo saaraan, qaadna kama baxo. Imika qaadka ugu badan cashuurta ugu badan ee kala badhiyo Jaale ka soo baxda waa qaadka ceeri gaabo iyo laascaanood iyo burco lagu cuno weeye. Bal imika madaxweynuhu ha wareejiyo, ha la yidhaahdo gobolka Hawd baa lagu soo keenayaa in wax soo saarkaas soo baxo. Wax soo saar waxa la yidhaahdaa degmadaasi ama deegaankaasi waxay iyagu leeyihiin. Laakiin dhimceeshad ama wax dal kale ka yimaado oo la cashuuro oo dalka dhinac walba ka soo geli karaa haddaan maanta dee la joojiyo ama iyagu ay ka dalbadaan inuu ka soo galo ruqsi iyo baladiigu ka soo galo dee waxa weeyaan waa wax suurtagala. Marka arrintaas waa arrin aan sax ahayn. Waxaase ay ahayd war halkana way soo martay cashuurta laga qaadaa. Anigoo burcaya ceer gaabo iyo laascaano joogana waan cunaa iyo berbera. Oo lacagtii baan soo bixiyaa. De ilmaada reyaalow dalkii wixii ka soo baxayay islaag. Even ala laqal 40% 30% de hala soo gaado haysi soo gaada. Marka waa arrinaan qabin. Waxaan doonayaa inaan ku daro laba kelmadood ama runtii arintan imika xaaladan guud ee dalka ka taagan xukuumadda haatan talada haysa. Waxaa aad loo dhariilayaa siyaasadii arrimaha dibadda oo aan anigu fikir ahaan aan aaminsanahay inaynu doorkii aynu joognay sanad ka hor inaynu miiskaraynay maanta. Miisaanka xukuumadda ee caqabadda ku noqday awooddii madaxweynaha iyo maamulkiisii
waxaan qabaa madaxweynuhu inuusan ahayn qof garashadaas ay maanta ka maqan tahay inuu arko. waxaynu filaynaa inuu arrintaa ka jawaabo. hadduu ka jawaabi waayo afartaa sano kursigu ku dhammaysanayaayo, dabeetana afartaa sano markay dhammaato ayaa layska macasalaamayn doonaa. arrinta kale muhiimka ah ee bulshada doorkeeda wax weeye waa ninka siyaasiga ah shalay waxaa hadlay maalin dhowda hadlay ninka siyaasiga weyn professor Buba, markaasaa wuxuu yidhi cigaal baa wuxuu garxajisu furay saddex xisbi laba xisbi. allah yarxame madaxweyne cigaal wuxuu dhintay 2000 maantana wuu hadlayaa xisbiga wadanina 2012 buu soo baxay. dadka noocaasaa siyaasadda Soomaaliland batelaya. war anigu waxaan qabaa Soomaaliland inaanay dib saaxadda siyaasadda aanay u iman oo madaxweyne ugu tartamin nin 70 jir oo aan la odhanin markuu kursiga sanad iyo 2 sanadood fadhiyo ayaa kamarada haddii eeba ku run la leeyahay war ninkoodagaas ay wax ka noqdeen. marka waxaan qabaa dadka reer Soomaaliland waa inay ka gudbaan caadifadan yar ee kooban ee qofka danta leh uu doonayo maalinba inuu awrkiisa ku korsado. qabyaalada Soomaaliland kama jirto, maaha midta dunida ka jirta ka weyn, cadaalad darrada Soomaaliland ka jirta. madaxweyne Muuse Biixi waxaanu ku dooranay, waxaa xisbiga kulmiye lagu doortay, cadaaladdu ha sarrayso, sharcigu ha sarrayso, guulwadayntan necbahay, dadka sinaanshihiisa necbahay. maantana waxaa lagu eedeynayaa 4 hareere joogaaba, bal iminka eeg wasiirkii arrimaha dabadda, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii maaliyadda, taliyaashii ciidamada, intuba waa beesha dhexe. cadaalad maaha taas, dalkuna dadkuna inday leeyihiin waxbay arkayaan. waxaa la sii leeyahay 4 madaxweynaha joogaaba waa xaafadiisa, waa absolute. dee waxaweyn dalkana waxaweyn maaha tii madaxweyne Muuse lagu doortay. marka aan waxaan qabaa waraggii maanta ay isbeddelka dalka loo baahan yahay laga samayn lahaa maaha hebel hebel ku beddele. aan waxaan isleeyahayba ilaahay may doorashadu dib u dhacdo oo wax isbeddelaanoo dhalinyaro badan oo iyo rag badan oo dhalinyaro maaha ragga 40-30 ahi maanta dareen badan qabaa ay fursadda ka faa'iidaystaan. marka waxaan bulshada reer Soomaaliland u soo jeedinayaa war kaaga mucaaradka ahina waxaad la timaadaa wixii aad ku mucaaradi lahayd igu kasban lahayd codkayga ku kasban lahayd ilaa qofka shacbigaabaad codkiisa doonaysaa. ninka madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaa leenahay ummaddan adiga ayaa lagaa xisaabinayaa yowmul aakhira marka aad tagto islaanta ayda joogta iyo ka nolosha fiican ku nool iyo ka amniga ku nool iyo ka amni darrada ku nool intaba. marka cadaalad baa lagaaga baahanyay, dadkuna sinaan buu kaaga baahanyay, dalkuna wuxuu u baahanyay doorashadii siyaasadiisii in la furfuro oo wasaaradda arrimaha dibadda ay shaqayso. garan mayna wax alaali sanad buu dalkaasi uu jira. waad aragtay isbeddelka geeska Afrika ka dhacay. wasiirkeena arrimaha dibadda wuxuu TV-ga la soo fadhiyay da horta walaal dallac itiraafsan yahay ma nihin saasuu yidhaahdaa waa halhays bay noqotay. waxaad ogaataa ilaa hadda waxaa laynoo aqoonsan inay part of Somaliland may ahayna inuu karti la yimaado iyo initiative bay ahayd. marka waxaan isleeyahay madaxweyne Muuse Biixi uu qiimeeyey sanadka insha allah isbeddel buu samayn doonaa sidaan rajaynayo. haddayse laakiin sidan ku socoto wallaahi siyaasadii gudahana gadaroolooyin badan baa ka jira, tii dabadana waa fadhi, bulshadii kalena way iska xisbiyadiina waxay noqdeen mucaaradka ahana ku aan jirinba. anigu berigii horaan odhan jiray dalku xisbiyada mucaaradaba u baahan yahay. marka waxaan qabaa in dadka reer Soomaaliland waliba dadka aqoonta sheeganaya inta iliidka ahee tirada yar inay isku dayaan inay ummaddan badbaadiyaan inagoo ka tegayna kulmiye iyo wadan iyo ucud, bal inaynu ugu dhaqaaqno qaab nationalism ah oo aynu ku badbaadinayno mustaqbalkii ummaddeena. siyaasadda geeska Afrika isbeddeshayna aynu doorkeenna ka qaadano kaalinteena oo miisaska wax lagu kala goosanaya aynu nimaadno oo aanad guri hoosta ka soo xirin. madaxweynihii waa imika la isweydiinaya. marka arrintaas aad iyo aad baan shacabiga iyo dadka aqoonyahankaba aan ugu soo jeedinaynaa. rajo fiicanna waan ka qabaa ilaa hadda xukuumaddii xisbigaygu inay runtii iyo madaxweynihiidii aan halaadayga ku dooranay weli maanaan ka rajogoyne. waxaan isleenahay insha allah abdullahi kariim libaaxi uu soo laba kalaynayaayo dib buu insha allah wixii aydin ka filayseen aada u arki doontaan. waxaa jirta iyaduna oo kale dhinaca gobollada bariga aynu weli ku jirnaa
خاتمو een gobolada bari waa qayb ka tirsan een dawladdi hore ee madaxweyne Siilaanyo ayaa wada hadal la sameeyay een hadda wax la leeyahay wada hadaladaasi gabaabsi bay galeen ama si een waxaan ku raadayay lagu ma guuleysan oo wali ma dadalma een ogaalkaaga iyo sida aad u aragto barna la wadaag wallahi arinta xaq qaatmo wadilileh ugu waweynaan anigu xukuumadda Muusabiixii madaxweyne Muusabiixii aan hayay weeye een dalku isagoo midaysan oo dadkii reer Soomaaliland isu yimaadeen bay doorasho galay odayaashii khaatimo hoggaaminayay ee uu hormuudka ahaa professor Cali Khalifa dowladu waxay maraysay oo waliba wax laga bilaabay war Soomaaliland sidayn u wada yaalana waxa ka dhalatay wasiirka arrimaha gudaha in la wareejiyo oo wasiir deegaankaas loo magacaabo raisul baarlamaankii inuu noqdo baash oo kasoo jeeda deegaanka gobolka sool wasiirkii caafimaadka wasiirkii gaashaandhigga si fiican bay u aroosnayd madaxweynaha haatan waxaan filayay inuu intaa uga sii dhawaado ayaan filayay maan filaynin maanta inay heerkan soo gaadho arinta iyada haddana dadka qaar baa waxay leeyihiin arintaasi inta badan waa arin dhulka taalo oo odayaashii dhinaca kale ee khaatumo ay mikrofoonka warwareegayaan arintaas waxaan leenahay waxay taagneyd war aynu wada dhaqaaqno madaxweynaha maanta talada dalka haya waa nin xogagaala oo dalkan iyo dadkan waqti badan soo geliyay arrintaas inay waqtigan soo gaadhin may ahayn gabaabsi bay gashay waan ka xunnahay inay sidaa u dhacdo dadkaasi waxay u baahan tahay qadiyadaasi in madaxweynuhu uu meel saaro oo waxyaabihii lagu doortay ee kulmiye aanu kaga dhex qaadanay ee kulmiye ku guuleystay bay ka mid ahayd qadiyada noocaas marka waa arrin runtii dareenkeeda leh madaxweynahana agtaala oo ay waajib ku tahay inuu fuliyo hadday fuli weydana isaga taariikhdiisa nusqaan ku noqono sabay waa tahay ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa cabdirsaaqo siyaasadda gudaxaan Soomaaliland imika doorashooyin baa kusoo foole doorashooyinkii wax laga cabsi qabaa inay dib u dhacaan baarlamaanku imika waxay joogaan muddo 13 sannadood oo waa iga spaya ama dee way dhaceen oo waqtigoodii way dhaafeen xusbiga kulmiye talada wadanka hayaa muran siyaasadeed buu ku jiraa bal arrintaas guud ahaan maxaad sidaad u aragtaa adigu wallaahi walaal yuusufow xisbiyada maanta dalka ka jira waa xisbiyo aragtida ragga ugu horeeya nin waliba uu damiciisu yahay inuu kursi gaadho ana waxaan qabaa waxay dalkan u baahan yihiin xisbiyo u aasaasma nolosha bulshadani sida ay u ekaanayso oo aan kursi lagu doonayne dad in lagu beero lagu doonayo anu dhinac doorashada inay dib uga dhacdo waaban door bidayaayo waxaa isleeyahay waxay gaadhi doontaaba haddii 2 sano dib loo dhigo waqtigii uu rado xisbiyo cusub waayo urur walba watan xisbi walba nin iska yeeshe kootada ku xidhay moogti waqtigii ururada cusbiyo xisbiyada cusub la furi lahaa baabay gaadhaan dhinac kale marka la eego waa mas-uuliyad darro xisbiyadu ay dhammaantood leeyihiin xukuumaddu wixii ka wajahnaa ee dhinaca dhaqaalaha oo kale way diyaarisa madaxweyne wax ka diyaar waxay ahayd arrinta commissionka ugu adag ee iminka culayska laga dhigayo waxaa ka horreysay xeerkii baarlamaanka lagu dooran lahaaba lama diyaarin isku bedeli lahaa commissionna way ku wareegayaan marka saddexda guddoomiye xisbi oo madaxweynaha dalka uu ka mid yahay waxaad moodaa in ay gurigii doorashada dabadda ka taagan yihiin war ha soo galaan xeerarkii hala diyaariyo halaga gudbo muddada hadhay maaha muddo ku filan in waxaasoo dhan laga gudbo laakiin ummaduun baa la jahwareerinayaa baan qabaa intii ugu horreysay la ogyihiin inay doorashadani ay dib u dhici doonto saasan ما
barnaamijkeena inay inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa waxa idin la socodsiinayay anigoo ah Yuusuf Cabdalla Dhagaxtuur halka aad ka daawanayseen waa telefishanka caalamiga ah ee Bulsho TV inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah isma dhaafka.